ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaalilan ayaa dhirbaaxo laxaad la gaarsiiyey ciidamada huwanta ah iyo argagixisada isku lamaan kuwaasi oo saaka hiirtii weerar saddex geesoodah oo saf balaanana kaga soo qaaday furimaha hore ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaalilan dagaalkan oo bilaabmay saaka lixdii subaxnimo socdayna ilaa afartii galabnimo ayaa ugu horreyn ka bilaabmay jiida xargega galbeedka laascaanooda halkaasoo ciidamada qaranku ay dhirbaaxo laxaad le leh ku gaarsiiyeen ciidamada huwanta ah tirada gaadiidka huwanta laga gubay ayaa dhammaa shan gaadhi saddex ka mid ah lagu gubay agagaarka aga xarunta agoomaha ee galbeedka laascaanood halka labada kalena lagu gubay deegaanka oodagooye oo ah koonfurta bari ee magaalada laascaanood jiidaha dagaalku ka dhacay oo ahaa xargega xarunta agoomaha kaalinta inajibuutaawey buurta hodan buurta sayidka ooda gooye dareymadoobe jabka qoriga maraaga balayga calaacal masjidka erboodka gambadha ayaa guud ahaanba lagu jebiyey ciidamada huwanta ah waxaana soo gaadhay jabla xaadle oo aanay mahadin iyo khasaare aan la soo koobi karin ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaalilan ayaa fadhiisimo cusub ka qabsaday goobii hore fadhiisimada ugu ahaa ciidamada puntland ee ahgagambadha xasan ismaaciil maxamed xasan haah iyo nimcaan axmed dagaal goojacde